مؤسسة المنهاج أيها ديقرا شنا أقيب سيدتك دنيرتا أه إيا قحوتيك يمنيين تا أه إيا كسوغا المقالة دا بوساسو وريه عبد القني بوس أيها وربحين أمورتا سيكوساب سن نو دياري deeqdan raashinka oo isugu jirtay bur bariis sonkor saliid iyo caano ayaa loo qaybiyay dadka danyarta ah iyo dadka qaxootiga yemeniinta ee ku nool magaalada boosaaso xarunta gobolka bari deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay hay'adda khayriga ee Cumaan waxaana sidoo kale fulinaysay muasada al-minhaj oo fadhigeedu yahay Soomaaliya maxamed abdullahi abdullah gudoomiyaha muasada al-minhaj oo horeen ka hadlay goobta deeqda lagu qaybinayay ayaa ka waramay deeqda raashinka iyo dadka ay ugu tala galeen waxa Ilaahay subhanahu wa ta'ala noo soo tagliyay inaan ku qaybino muqayimka weyn ee istiqmaalka iyo soo dhawaynta ee Yementa ka soo qaxday dalka Yemen qaraabada shaqiiqa ah ee loona qaybinaya raashin afur ah ee kaasoo ay ku deeqday jamciyada al-Aman al-Khayriya kana socota dawladda shaqiiqa ee sultanada Cumaan xafidahu Allah ورعاية جلالة سلطان قابوس حفظه الله آذي آذي نسود وينينا رناهان تنغسة تنهاجنا ويفضليني سي طيبين تيضا إيو أقاسين تيضا أي إلي ضهي آذي آذي مرتب وحن غفر أحسننا هاي إن المانتا قيب كان مقلنا هالك نجوغنو دادك كسوق حيامان إيو رناهان تي أولا راه يوم قوي آن قيب كغلق آذنو معانات في إيديبتا أي دريميان وحينا قيبين دونان إن شاء الله iyo kun kale oo laga qaybin doono magaalada Boosaaso ee aanu u tagi doono insha Allah hadana lagu qaybinayo isbartiimada weyn loona qaybinayo dadka kale oo Soomaalida iyaguna u baahan qotigaan afurka ah qaar ka mid ah masuuliyiinka Saudiya hay'adda khayriga ee Cumaan ayaa dhankooda goobta ka hadlay waxaana ay sheegeen in markasta ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdullaahi Ciirro oo gudambeyn ka hadlay goobta raashinka lagu qaybinayay ayaa u mahadceliyay hay'adda khayriga Cumaan iyo muasada al-Minhaj oo si wada jir ah deeq raashin ay ugu qaybiyay dadka danyarta ah iyo qaxootiga yemeniinta ah ee ku nool Boosaaso iyagoo hadii la hadlayo mid la hadan bal badan garow iyo galcayo iyo qabmada iyo boosaaso iyo caawinta iyo qaafood aan dalad iyo labada hadii la hadlayo yaan hadduu waxaan joognaa waxa ay leeyahay waa mahad waa meeshii la yimid oo dhigid fayl iyo yimid ta boosaaso